كنا ونكسن كسر وده حق عالم كإكسو قد بنا تعال كستا وربعين دنو حق سو قد بدونا إيران هدي أن لقوه رتقن وضن سنو أدوك كجرا لما أركي دونا تقنين تيقوين وكاتي بطرقيقا سامين تأي كل هذا دولة إسلام كا اسم الله ريت دلك إيران أو غسي دارن وده مدر هاق الباتك يوضا سيدوك لغيبك لبادويك إرهاق الباتك وادك سيدان إني كبر بريان دولة إسلام كا وديار قروبة ما دام حق تشينا مدبدا اي فتي من ايسي دورك تاقير دا ايران اي سينيسو فلسطينين تا بلسلين عقلو حاجر لباتوين بلارون او دلك ايران اي كولا دا يسامين تا اي دولة اسلام كا اي وجيك ماان تا اي كجر تا تاس او ماان تا امكو اي قدونا وربحين لقو دابعي ورقايس كا تورك اي ينس فاك او قري بيتك مدى قرياشو اي قويهند اي قو عانسان دلك تورك اي لين عان صحافة دا ولكن هناك عبو يوسف كابلن يدا اوغدد يسامين تدلق إيران اي كولاد هاي دونة سنقا اوشيغ اينا كتر ترايسو يدا سيداو كلا قراغ ترقوك اوشيغ اين باتوين إيران اي كوايسو سنقا دونة اسلام كا اي دور كولاد هاي اينا كفا اي ديستان ودمدر اي قلبهات كا قراغ ترقوك اي يوسف كابلن اي واربعين تيس عوان اوغدد اي معاية تيسابتا اي ترقوك اوهر رينيسو دلق إيران وعنكو بلابي قرالات اي انهور اقر إيران كما ايمان نعيب يو احكو حياد أنا كما سعود هذا الله أكدنا إيران أما شيعة تاس عكس كده وحن افتمنا يا حسوق بان إيران يكون هاي السنة يدو لو أدك سنة يو مقع من نمض إسلامك مرك شيعة إيران حسوق يان بغلال كن أو مسلمين سنة وحبا قلب سن وإيسان أون حاري سن كده وقيد وحش المدني ما هاكو حيسي أيو القراق أي تركي يوسف كابلان وحين تاس سيدار حيليك دوند إسلامك أي مرة يسميتك مدى حليات أقواتك إسلام مركز اللو بان يهي إن مسلمين تأي مدوبان سيكا بطن سيدي هورا مع أغلي قلبا إن لسكو مشغول يوكو حيسي وبال ماها إيران حيكو سعوتا أريد دابتا يانو بحان هاي إنان كادلنو واتاني إنت القجري دقالك غيز إيران إيه كفا إيدي ستيسي أو بلاريسو سامين تشي عادة إيه قدان قبل كباري قدها يودو حيدة أبو ريسا قبل كسودون إيه شناد إيه إيران قدان سوريا qayb kamid dadaalka ay ku xoojinayso dadka iska caabinta ee gudaha bariga dhexe Iran waxay ka shaqeynaysaa dejinta dadka Suuriya ee raacsan laan talbiyo tumnaad ee Shiicada Islaamka shabakada wakiilada ee Iran ee bariga dhexe oo dhan ayaa helay fursad ku filan tan iyo markii uu qirxay dagaalka Falastiin iyo Israa'il falqeynada ay ku jeeday wakiilada ee militaryga Iran haddana waxa yiri ee laga yiri doorka Iran ee injineernimada bulshada ee Shiicada dhoofinta ee Shiicada Islaamka gaar ahaan laan talbiyo tumnaad وامد كميدا مرنادو قميهم سان اي ايران اي كو حوشنيسو لذب كادا شعادة اي باريقا دحا وحاوشد مضان ان لذب كان اي كو قدبين حدودها شعادة اسلامك ولفادا ايران وحاكميدا ندامك علوين تي اسد وحانا انتا بضان موقف كادا اي ايران اي كو حوشيسا سامين تي اي شعادة تقالك او دحي ايران اي سودوك المرايكك تاقرادا شعادة او هيان ايران قدهان عالمك اسلامك اي سودوك لا امد لور اي هاي سكستان وغطي سوريا dhoofinta Iran ee laan talabiyo tumnaad ee Shiicada Islaamka waxay ujeedadu tahay inay ku faafiso saameynta Iran si toosa qorshaha Iran iyo ka fog inay ku istaagto dalka Lubnaan halkaas oo ay ka shaqeysay inay siyaasadeyso Shiicada ee laan talabiyo tumnaad oo hore u jirtay gobolka Sudan iyo Shanaad ee Iran khirradaha qiraalka ee Suuriya way ka duwan tahay iyadoo ka jiraan aqlabiyad Sunni ah calaamadeynta iyo sidoo kale Shiicada ee Ismaaciilis waxay ka kooban tahay qiyaastii 15% dadweynaha Suuriya waxayna ku raaxaystaan mudnaan gaara calaamadeynta iyo Shiicada 12-ka waxay ku kala duwan yihiin Sunniga iyagoo aaminsan Imaam Cali caqiidad ee calaamadeynta si kastaba ha noqotee waxay si gaar ah uga duwan tahay 12-ka Shiicada ee Islaamka burburka bulshada iyo barakaca dadka ee waqtiga dagaalka Suuriya ee u baneeyay wadada Iran ee ku ballaarin lahayd inay ku xoojin lahayd dadaalkeeda ee fiditaanka Shiicada kuwaas waxaa ka mid ah in la sameeyo ugu yaraantii 7 xurmood oo diimeed iyo dhaqameed oo Shiica iyo dibadejin. Tusaale ugu horreeya ee xusuusta mudan waxay dhacday 2017-kii markii Iran iyadoo adeegsanaysa xulafadeeda Suuriya ay dhiirigelisay in Shiicada Suuriya ay ku wareejiso tuulooyinka Kafariya iyo Fuwa ee gobolka Idlib loona wareejiyo deegaanada Sunniga ee ku dhow Dimashq. Waxaa intaa dheer waxaa fududeeyay nidaamka Suuriya sanadkii 2014-kii maamulka Bashar al-Assad ayaa meel mariyay sharciga ee dhaqan gelinaya barashada 12-aad ee Shiicada Islaamka ee dugsiyada dawladda Suuriya
halka sanadkii 2018kii madaxweynaha Suuriya uu dhisay golo sharci taas oo dad u xaalaysay wadaadada Shiicada inay qabtaan jagooyinka diimeed ee sare shuruucda fiisa ee dadka ka imanaya Ciraaq iyo Iiraan iyo sidoo kale meesha laga saaray taas oo sababtay inay sare u kacaan si degdeg ah tirooyinka imaamiyada ee imanaya Dimashq ee ka imanaya Shiicada sanadkii 2018kii laga yaabay inay tahay ugu muhiimsan asad wuxuu meel mariyay sharci ku cusboonaysiinta magaalooyinka kaas oo suurta geliyay gobolka inuu qarameeyo hanti aan la sheegin taas oo dardar gelinaysa la wareegida shisheeyaha tan waxay iftiin cagaaran ee u muujisay jilayaasha ee xidhiidhka la leh Iiraan si ay u hantiyaan saameynta ee dalka Suuriya Shiicada Ciraaq Lubnaan iyo Afghanistan gaar ahaan meelaha muhiimka ah ee diinta sunniga meelahaas waxaa ka mid ah deegaanada ee gobolka Daarasuur meel adag oo Shiicada ay ku yeelato Suuriya waxay sii xoojin doontaa saameynta ee Iiraan iyadoo furaysa Shiicada ee Bahrain iyadoo loo sii marayo Iiraan Ciraaq iyo Suuriya ilaa iyo dooxada Beka iyo sidoo kale Mediterranean-ka iyadoo Iiraan iyo taageerayaasheeda si joogta ay ku dhawaaqayaan halku dhiga midnimo Iiraan waxaa meel kasta ay ka geysanaysaa xadgudubyo daadinta dhiigga sunniga ma ka aamusi karnaa arrintani tan ma aqbali karnaa Suuriya keliya Iiraan waxay ku daadisay dhiigga ku dhawaad nus milyan muslimiin sunni ah oo ay adag tahay in la rumaysto maxay tahay sababta loo daadinayo dhiigga nus milyan qof waa waxba galabsan oo ku nool Suuriya kala bar sunniga ee Suuriya ee la barakiciyey waxaana jira qorsho weyn oo halkana Ingiriiska yuhuudda iyo Iiraaniintu waxay dib u sawirayaan masiirka gobolka iyadoo ujeedad ay tahay in Shiicada ay ka dhigaan qoloobta Islaamka una hoggaansamaan boqortooyada ee Faris taas oo dhabarjab weyn ku ah islaamka sunniga ah oo lafdhabar u ah dunida islaamka tani waxay ka hor istaagi doontaa islaamka inuu sameeyo dadaal weyn oo ilbaxnimo ah oo wax ka bedeli kara habka taariikhda ee kunka sano ee soo socota tani sidoo kale waa gadaminta turkiga sidoo sheegay qoraaga turkiga Yusuf Kablan qoraaga turkiga ayaa sheegay saabaan muujinaya in Iiraan aysan dagaal kula jirin boqortooyada reer galbeedka sababtoo ah dagaalkan wuxuu ku soo jiiday wadamada islaamka ah gaar ahaan kuwa sunniga ah salka dhibaatadani maaha boqortooyada reer galbeedka laakiin waa dariska bari ee Iiraan sidoo sheegay maxay tahay sababta turkiga ay sidan ugu hareeraynayso Iiraan sababtoo ah tirtiridda sunniga ee adduunka waxaa marka hore ay u baahan doontaa in turkiga la hareereeyo sidoo sheegay kee ayaad umalinaysaa inaad adigu tahay maxaad ka qabanaysaa Suuriya ee sidoo kale yidhi qoraaga turkiga Yusuf Kablan ma la dagaalanta boqortooyada Suuriya adigoo baabi'inaya dhexalka muslimiinta sunniga ah ee la dulmay magaalooyinka sunniga ah sida Xalab oo kale ayaad ka dhigtay burbur oo aad ku casuuqday sunniga guud ahaan Suuriya iyo Ciraaq imbaraadoorka ayaad kula dagaalantay xadgudubyadaasi ayuu weydiiyey xasuuqa xataa imbaraadoriyada reer galbeedka aysan ku dhiiran karin ayaad gashay waadna sii wadaan waynaad xishootaan shem unyu bariga dhexe waxay u muuqataa garoonkiina dhinaca Israa'iil dhinaca kale imbaraadoriyaasha reer galbeedka iyo degelyahanadooda kadibna aad geliseen dagaal iyo xasuuq aad u weyn oo aad ku baabi'inaysaan muslimiinta sunniga ah ilaahay dahanligo ayuu raaciyay qoraaga turkiga fiiro gaar ah turkiga iyadoo Iiraan ay hareereysay koonfurta turkiga waxaa ku soo duulay oo ka hareereysan dariskeeda Shiicada ee bariga Iiraan tar iyo kacaankii Ciraaq Suuriya Lubnaan Falastiin iyo wadamada Khaliijka iyo Yemen ay u heliyaan dhammaan jasiiradaha Carabta waxaa qabsaday maamulka Shiicada Iiraan wax ka yar nus qarni shacabka ayaa la xasuuqay oo la barakiciyey waxaana la balanqaystay dhaxalka sunniga waxaa la burburiyey iyadoon la aqoonsanayn Iiraan waxay dib u sawirtay qaradaha kooxaysiga iyo qoomiyadaha Ciraaq iyo Suuriya indhahayaga hortooda indhahayna oo keliya maaha balse waxay ka hortageen dhammaan carabta iyo caalamkaba iyadoo khariradahani ay wax ka bedelayaan ayuu qoraaga turkiga Yusuf Kablan qofna kelmad kama odhanayo waxaasoo dhan waxay ku dhaceen ilaa iyo kacaankii Iiraan xilligii shaah ee cilmaaniga ahaa ma jirin mashruuc isballaadhina Faris mana ku guulaysan lahayn laakiin tan iyo kacaankii Iiraan waxay si qiyar ula wareegtay gacanka carabtoo dhan tani waa xeelad aad u qiyaamo badan oo qiyaamo leh ajendaha Iiraan waa isballaadhinta ee Faris imbaraadoriyadda reer galbeedka Mareykanka iyo taliska saxnimiyadda oo imaamusha Ameriko waxay ka walaacsan yihiin isfadinta ee Shiicada
رجل بيت كأي أدق سد دنادا سياسات سئو قران يدا لمر يسفيدنت إيش عدا سئو توجيان أيوه رريان عالم كإسلام كا قران ترجع أم تكون سنة هرمود يدفعوها عالم كإسلام كا بس قدر قد بيكوس شري مام العلمانية إن عكل حتى لمسوا عنا واحد عيا أيوري يوسف كابلان حديث دان إكسو عطي إيران وحيقب سندون تان قدهان قبلك دوني تسونو قاول قيد بقاري دون تحوريات وحيو هلقميسو إيران ماها كلي إني كار تكتو إمبرادورية دهراق البهتك لكن سيدوك لا ويني هو سكادة كوبالاريسو إمبرادورية ده فاريس وشيعاء سيدو شاق قراغة تورقيقا